shirkani jiray oo ay maanta ku qabteen hotel hadoor ee magaalada Boorama qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxay eedeymo culus ugu soo jeediyeen duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meelane kaas oo ay ku eedeeyeen inuu gabi ahaanba gabay hawlaha shaqo ee loo igmaday iyo geesta kanana Xuseen Salman ahaantaana soo bandhigay hanti qadarkeeda ku qiyaasan $18,000 waa sida hadalka u dhigeen ay ku sheegeen in mayrka magaalada Boorama ilaa hadda aan la garanaynin halka uu geeyay lacagtaas oo sida sheegay laga qaaday gaalidada bachaasta ee ka ganacsada gudaha magaalada Boorama iyagoo sidoo kale la hoosta ka xariiqay in mayrka magaalada Boorama uu soo rogay cashuur aanay golo waansixin isla markaana loo soo bandhigin xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama cashuurtaas oo maalmihii ugu dambeeyay si aad uga taagneyd gudaha magaalada Boorama isla markaana ka biyo diidanayeen ganacsatada qaadka oo mayrka magaalada Boorama ku soo rogay cashuur cusub oo sida ay sheegeen xildhibaanadu maanta aanay ahayn sharci oo ansixiyeen golaha deegaanka ee degmada Boorama waa kuwan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama maanta la hadlayay telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV waa qodobka koowaad waxa weyn arrinta jaadka anagu maanaan codeyn xaqiiq ahaan oo far maanaan taagin oo xeerka maanaan ansixin baag suuq yaleen cashuur laga qaado iyadoo to hore laga qaado annaga sheekadeedu waxay ahayd tii hore ee fashilantay wasiiradda maaliyadda ogeyd ee la diiday wax nooga dambaysa ma jirto taasaan saxayn anagu tan la leeyahay waxa weeyaan inta la kaxaysto dad waa anugu waxaan umaleynayaaba in mashruuc lagu soo qaatay sidoo loo qalqaliyo nabadgelyada degmada Boorama waayo jaadku inta qof oo ku nool waa la garanayaa dhaqaalaha degmada uu soo geliyo waa la garanayaa iyaga shakhsiyaadkooda iyo gaangirsinimadooda waa la garanayaa waa dad aan cashuur ku baaqan ninka maanta oo xaaladdu halkaa marayso jaadkii farafareeyey ee lagu waxaan ka jajabinayaa miisaskii oo degmada annaga leh been buu idiin sheegayatii waa beenaale kuwa la socdaana waa beenaalayaal weyaan maanaan codayn maanaan sharciyeyn maanaan seexinna waxa waxaan anugu ka weynanayaa hadday isku dayaan inay mashruuc ku soo qaataan xalka degmada Boorama laga abuuro nabadgelyada oo jaadka igu soo gabadaan beenaalayaal weyaan ma samayn karaan mana dhacayso mana ogolin anagu waxa dadkan jaadlayaasha waxaa lagu leeyahay waa lacag way ogol yihiin wadad baa meelaha ka yidhaahdo waxba ma ogolo ma jaadlayaasha war jaadlayaasha wax way ogol yihiin wax laga qaado laakiin sistemkan ee loo marayo ayaa sistem aan jir oo sharciga aan waafaqsanayna war waxaan leeyahay dib sharciyada haloon daa loo noqon waayana dani warni kastaba de meeshuu doono ka bilaabo taaliga meesha ka cadina waxa weeyaan siyaasadii golaha dejiyey baa meesha ka baxday marka waa ninba meesha ka dir meeshana waxa u baahan tahay aqoon iyo sharciyad in lagu fadhiisiyo baasha cashuurta dadkan la leeyahay cashuur bay diideen waa ogol yihiin maalmo lido qasbaa ka dhaco kontrol baa meelahan la dhigay ku saabsan cashuurta jaad horta waa in la fahmo kabkan xagu ka yimi lacagta kabka xagay ka timi waa cashuurtii jaadka cashuurtii jaadko laga qaaday haddana aanu wira mar labaad maan kaa qaadayaa waa sharci darro waxa la yidhahdo xaqal xashiish baa jira marka magaalada lasoo galo igu waxaan arkayaa arrintii markii wasiirka maaliyaddu yimi si sifa sharciga waafaqsan baa loo fadhiisiyey baashi wasiirkaana dejiyey weyna digtay xaaladda way noqon wasiirku noqoto arrintii wasiirka uu dejiyey haddana gudaha ka bilaaba waa fowdo labaad xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama hadalka sii wata ayaa sidoo kale waxay sheegeen in aanay haba yaraatay shaqaynin xafiisada dowladda hoose degmada Boorama isla mar ahaantaana xafiiskiisa una ka soo xaadirin duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Meelane isla markaana iyagoo maayalka ku eedeeyay inuu gabi hawlihii shaqo ee loo igmaday waxaanu sheegaynaa wixii cadaalad ah cirka ama dhulka ha galaan leena waxaas waxba kama jiraan war bajaajilayaal baa jooga lacag baa laga ururiyey lacagtii meel aliya meel ay martaan laanahay ilaa imid waa kuwa inamadii la doortay bajaajilayaasha lacag inta laga ururiyey meel aliya meel la marin leh afartan tuuge beenta adiga waa kuu sheegaysa waxaan leenahay war waxaasi wax niga soconaya maaha degmadana waa loo hiilin waxaan leeyahay war sharciyadu ha shaqeyso hadday sharciyadu ay shaqeyn weydo meel kalaa la mar talabaad waxa weeyaan tii dhaqaale burbur ugu xoog wanaagsan Boorama ka bilaabay bajaajtu si ninkasta uu ogsoon yahay Boorama degan waa gaadiidka dadweynaha qaada ee yaryar
magaalada isku socodkiisa faa'iidada weyn ka dhaliyay. Bajaajta Buurama ma keena ima waa la garanaya, Buurama way kala xirtay, dhaqaalena ma lahayn. Way magaalaysay, caasimada labaad ta koowaad bay ku socotaa. Bajaajtii lacagtii urursadeen inta laga qaatay oo la isticmaalay ilaa system wax walba loo isticmaalay ayaa la yidhi AB baan ka dhigannaa. War bajaaj daboon tagaysa maxay AB ka garanaysay? Taqoolojiya tagaysa la leeyahay waxa lagu qorayaa AB. Ma haystaa labada maalintuu nasanayo wuxuu labada casho uma soo saaras bajaaj. Bajaajtu waxay soo saartaa maalin kasta 350,000 oo Soomaaliyeed. Waa meel ila dhaqaalo cajiib weeye. Si kastaba ha ahaatee, hadalkani maanta ka soo yeedhay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Buurama ayaa waxa uu daaha ka qaadayaa in duqa degmada Buurama uu gabi ahaanba gabay hawliyo shaqo ay gumadeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Buurama. Waa Mustafa Caraale, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, Buurama.